munaasabadan oo ahayd ololaha tabarucaadka dhigshubista iyo dhirbeerista ayaa ka qabsoontay buurta Kaaramardha ee magaalada Jigjiga. Ololahan oo soo agaasimay xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida Mudane Cumar Siyaad Ibraahim, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Cumar Siyaad, wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida oo goobtaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay wadaan dadaallo ay ku dardargelinayaan dhalinyarada deegaanka. Wasiirku waxa uu sheegay in ololahani uu noqon doono mid ay ka wada qayb qaadan doonaan dhalinyarada gobollada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida. U badan qaabdhismeedka dhalinyarada ee kala duwan iyo waxa weeyaan xafiiska dhalinyarada qaybtiisa maaragtay howlaha ku shaqalay, taas oo facilitate garayn doona qorshaha lagu hagayo barnaamijkan si guud ahaaneed gobollada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinkana. Waxaan ka rajaynayaa insha allahu tacaala, sida caadada u ahayd, barnaamijkuna uu ahaa barnaamij ay dadkooda wax ugu qabanayaan inay si wanaagsan oo qorax badan ugala qayb gali doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala sidii sanadkii hore, si ka qurux badan oo ka fiican oo ka wanaagsan. Sidoo kale waa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada Cabdisalaan Ibraahim Barkhad. Sanadkan waxaa magaalada Jigjiga ama buurta Kaaramardha lagu daahfurayaa volunteerismka oo ujeedada ugu muhiimsan ay tahay tabarucaadka dhalinyaradu sidaas xilqaanka ay ugu sameeyaan bulshada. Marar fara badan sanadkiiba hal mar baa la qabtaa saddexda bilood ee xagaaga. Ujeedada ugu muhiimsanna waxa weeyaan in dhalinyaradu xilliyada fasaxa intay ku mashquuli lahaayeen waxyaalaha aan munaasib ahayn inay ku mashquulaan bulshadooda inay wax ku celiyaan. Haddii ay noqoto in hooyo dhiig u baahan la badbaadiyo oo dhiig loo shubo, haddii ay noqoto in deegaan qurux badan oo cagaaran aan ku noolaano, iyo haddii ay noqoto in ardayda ama dadka u baahan in wax la baro ama in yacni wax la baro ama tusaale ahaan hooyooyinka oo kale, marar fara badan waxaa soo noqnoqda bulshada in dhalinyaradu xilliyada xagaaga ay shaqo noocaas qabtaan. Gabagabadiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dhalinyaradii dhigshubista iyo dhirbeerista sameynayay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa uu yahay dhalinyartiisu sida ayda, waxaynu inagu u fanno unbuu yahay, waxaynu inagu u qabanno unbuu yahay, sidaynu inagu ka yeello unbuu yahay. Ani waxaan ka hadlayaa maadaama deegaanka kuliyada badan ay ku yaalaan dhalinyaro badanna ay dhigato, lafdhabarna u yihiin horumarka iyo shaqo abuurka ka jira deegaanka. Kaxbiisaan waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa in dhalinyaradu ay dhiirigelin doonto wacyigelintan qayb ka noqdaan. Sadaam Cabdixarago, wararka telefishinka Star, Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.